بسم الله الرحمن الرحيم. ومركلة iyo kulanto wacan waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa maanta cashirkii afraad oo ahaa aan ku talagalay inaan ku faahfaahino waxyaalahan mar walba istaraatiijiyada suuq u galo ayaan idin faahfaahin doonaa insha Allah. maanta waxaan qaadan doonaa wax la yiraahdo double breakout ayaan qaadan doonaa oo ah in suuqa markii meel laga soo celiyo meesha laga soo celiyo oo jabsanayo waxa loo yaqaanaa double breakout. macnaha waa points laga soo celiyo loo yaqaanaa double breakout. waa meesha ku nastay laba jeer ku nastay marka saddexaad ayuu jabsanayaa marka taas ayaa loo yaqaanaa. marka hadda waxaan bilaaban doonaa trade-keeni waxaan gali doonaa saddex trade insha Allah, kii koowaad iyo mid labaad iyo saddexaad. marka insha Allah waxaan ku qaadan doonaa double breakout-ka waxaan ku arki doontaan meesha in aan dhigan doono insha Allah support and resistance oo ah meesha suuqa laga soo celiyay iyo meeshii uu marka hore uu gaaray. markaas ka bacdi ayaa waxa loo yaqaanaa double breakout oo loo gali doonaa. waxaan ku gali doonaa 5 minutes haddii la idmo insha Allah aan isla socono billahi tawfiiq.